madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kulankan uu la qaatay mudaneyaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay horkacayaan maayirka cusub iyo maayirka xigeenka loo doortay hagida howlaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxa ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed bare saabka gobolka Marwada Jeex iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadiyay oo hambalyeeyay 17 mudane ee loo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dhammaantii waan hambalyeynayaa qaranka meel walba joogaanba golaha deegaanka soo baxay iyo meherada la doorto dhan kuwa caasimadda maadaama ay dhow yihiin oo sareeyo waan hambalyeynayaa dhammaantii maayirkii meel ku xigeen la doortay waan hambalyeynayaa hal dardaaran baan idinka tagayaa sidaa awood socotaane qurux badan oo qalbiga baa rabaa waxaa laga rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow 17 xilkeed la saaray dadku way idiin codeeyeen way idiin soo daareen rajo badan baa idinka qabaa ilaahay waxaan ka wayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin yaraato madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu la dardaarmay 17 mudane ee loo doortay maamulka iyo hagida howlaha caasimadda Hargeysa dardaarkuna waxa weeye xilkaadi fura waxaa ku gaari kartaan guul idinka oo shaqeeya hab dowladeed hab midaysan iyo hab xafiis waa isugu dhintii khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina oo aan dibad oo bixin golihii midantaati golihii hoggaamintaati golihii waxqabadkaati haddii go'aankiina markaa doodaysaa uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saa saaro dadkii ninkii kale saaxiibku haba aad tiraada eed saarto saa saaro waa laga diiday halkaasaa laga jawaa mar haddii farnaha dheeraatee go'aan la isku raaco waa loo madiisay haddii kaa la waado ma socon karaysaa waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad marka labada qodob ee aan doonayaa inaad dardaara gutantaan waa midnimada oo aw qof bay nahay iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow haddaad doonta sax ahow haddii lagaa bato publica waa inaanu kaa helin adigoo oole waaritawalla saasa adi saasa haddii xantaa aada joojisaan oo mid ka ahataan horoo maraysa marka waxaan rabaa 17 magaalada caasimadda inaa midaysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u duceeyay maayirka iyo ku xigeenkiisa loo doortay caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka inay hoggaamiyaan meelka la doortay waan ku ducaynayna cod badan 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 adduunka hore dhicin baa yaa lagu taagay rajo badan baa lagaa qaba siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada expectation dadku waxay filayaan rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabta ay iswadaartay taana ku xisaato waxaa ku qalbi jabi waxaa ku daalina waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonaysa cirka duruufaada baan leenahay laakiin haddaynu qorsheyno oo mid aqoono dadka waa ku raali gelinaya kolba intay la qabto baahi badan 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 ayaa taala resourcekeenu waa koobkoobin howlaheennu way badan yihiin dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna waa idin tilmaamayna waa idin hagayna dhammaantiinna aada iyo aada baan idinku hambalyeynaya adin ducaynaya is-ogolaanshaha is-dulqaadka is-tanaasulka nin kasta intiina wuxuu doonayn meel rabo ama ku xigeen waa hubaal nin kastaabuu ku soo ololeeyey nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay horuma socdaa anigu xubin waxaan u socdaa meyr laakiin dee rum caqliyadu sax maa marka waana duruufaa qaadan marka taana waard ku ammaanaya isu dulqaateen ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada.